alla ka xishoodo diida ee ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya ee cabsida ilaahay qalbigiisa degweyda cidna ma maamuli karto haddii waasica bulsheed uu dumo kii fitriga ahaana la khalkhaliyo tarbiya xun uu soo qaatay ka qaanuunigaana aad ka baxsan kartid waxa soo hadhay wa innahu bima ta'maluuna basiir الرقيب العتيد inaad rumaysan tahay laba halkan kaa jooga oo wax kastoo aad samayso qoraya oo aakhiro in lagu keenayo adigoo red handed adigoo suuradda xataa waa la keenaya aakhiro dhulkaa la odhanaya wixii aad qortay wixii aad arkaysay booskaad ku samaysaa la odhanaya markaa tifur qofku imika muxuu yeelaya hadday kamaraat almuraaqaba meesha aad ka arkaysa maxaad samaysaa dadku wayna fiican yihiin markaa ayoo la ilaalinaya kamaradii ilaahay baa ku suran oo tii malaa'igtaa ku suran oo tii khalqiga kale ilaahay aakhiro kugu markhaati furaya ku suran oo tii jidhkaagaa ku suran waa lagugu wada markhaati furaya sidaa awgeed malihim qofka mu'minka ahi marnaba xuma kama dhici karo waa dhici kartaa inay ka dhacdo mararka qaarkood in nafta iyo shahwada iyo shaytaan ka xoog bato laakiin markiiba qofka mu'minka wuu soo noqdaa waasica diinigii waa ka keenay markaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu inooga warramayaan kuwo intay dhib ku dhaceen toobad keenay oo toobaddoodii maxay noqotay hal lay rajimiyo maacis iyo almar'a alghamadiya iyo intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam bay ilaa innii qad zanaytu farjumni ilaahay rasuulkiisiiyo waan zinaystaye hallay dhagxiyo u fiirso qofka kani waxa uu rabaa in dhagax lagu dilo maxaa keenay qofkani inuu aqbalay in dhagax lagu dilo yani wax xukumaya noloshiisaa jira walidalik baa maanta dunidu waxay u taag la'dahay inay samayso nebi maxamed kelmad buu ku sameeyey ilaahay uu ku soo dejiyey u fiirso dadka badh baa waxay moodayaan hadda leeyihin waa jahliga haddii technologyga iyo aqoonta iyo waxaanay bataan waar aqoontu waa dadkaba dunida gumaysay kuwii aqoonta lahaa wax joojiye markay waayeen ayay cidday doonaan dileen oo cidday doonaan boobeen oo cidday doonaan gumaysteen oo cidday doonaan jizye ka qaadeen oo si kasta u gumaysteen dunida ma cid aan aqoon lahayn baa wax gumaysataa idan waa scholar bay ku odhanayaan scholarku waa ka baabiyey dunida nimanka nuclearka dunida ku garaacay maana scholars ahayn mabaadiye ka yimaadeen they are the scholars waa kuwii jaamacaadka iyo khubarada ahaa ee dunida gacanta maanta intooda badan ugu jirto marka basharka awooddiisa la eego ayaa almufsiduuna fi lard kuwa dhulka fasahaadiyey waayo waasicii joojin lahaabaa maqan sulto ka sarraysa ay ogyihiin oo ay ka baabanayaan ma jirto bulshadoodu waa materialist oo waxan bay ku raacsiisan tahay waasic diiniyana ma jiro waasic diiniyana ma jiro marka dad badan baa waxay leeyihiin haddii dawladnimo muslimi dhalan lahayd wax badan bay qaban lahayd laakiin waxaa ka horreeya dad muslimi inuu dhasho waxaa ka horreeya dadku inuu islaamkooda iltizaamo waxaa ka horreeya inay caqiidadani qalbiga degto oo si dhaba u degto war qofkii inuu alla ka xishoodo diida ee ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya ee cabsida ilaahay qalbigiisa degi weydo cidina ma maamuli karto cidina uma taakasho idan ilmihii baa iga xumaaday kan baa caynkan yeelay waxan baa caynkan yeelay mashkiladdu waa tan haddaynu waasica diiniga ku guulaysanno wax waliba waynoo hagaagayaan haddaynu se ku guulaysan weyno waa adagtay nabiguna calayhi salaatu wasalaam حديث سند كيس إمام العراقي وكتل مامي حسن كوحيدي إذا أراد الله بعبد خيرا جعل له واعدا من نفسه يأمره وينهاه قفدوا إلهي خير لدونه نفتي سا واعد لوغا السمائية بدوانية أو وحفرة أو حمها كالريبة نبي نوح لمن يريد الله به خيرا يفقه في الدين دين تويناني معرفة النقل laba shay baa kala jira shaygu inuu diin noqdo iyo inuu thaqaafa noqdo information inuu noqdo macluumaad helaysaa iyo inay transformation kugu samayso inaad noqonayso
badso macluumaadka taqaano iyo in waxa taqaanaa noloshaada ay wax ka bedelayso مثلا الآية القرآن كوحكو تلمامية قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر قال هذا ويدي بالي يا وحرزاقه يا مقلكين يا أرقين يا دقيهن هنطه يا وحنول واحد انتي كسوسارة واحد انتين وحنول كسوسارة ومن يدبر الأمر وريا وحماموله فسيقولون الله بإلهي وحيكون دونان الله فقل أفلا تتقون بإلهي واحد كنت هذا وهذا محرب بيوقع بسوي معناه ما يشكو كلام حي وريو معلومات إنه information يو نقول transformation هيدو قسمه وان قرنا يا إنه إلهي الدنيا ما عملوا يسوقوا له عينك اللي أنا واحد دونان سمينا يا وحويا ومعرفان وحبطرين إذا دينتو معها نصوص بدن aad garanayso diinta waxaad ku dhaqanto jiri laakiin waxay leenahay aqeedo weyna noqotaa nool oo qofkan transformation ku sameynaysa ilaahay baraysa inuu is hortaagi doono oo la xisaabin doono oo janniya naar uu midun gali doono taasaynu u baahanay inaynu tarkiisino xooga saarno waxaynu u baahanay inaynu dadkan yaqiin dhisno odhanaysa waxani hadduu ilaahay ka yimi wax ka saxsan inaanay jirin hadday kalsoonideenna diineed iyo yaqiineed xoogaysato oo aakhiro rumayntaynu rumaysanna inaad berri tegi doonto wax kastoo aad samaysaan ay xoogaysato dan waasiceenna diiniga wuu dhismaya ilaahay hayna fahamsiiyo asalaamu calaykum